وانا يهد وفتي بلالر هو قامل ايا برا سابقا قبل كاسول عبدالقلين اهد الحاجي ديري او سفر كو قاري دقم دابو عما يديقانا ده هو سيبا ده او كورقر ايا حالة داباري ده اي كاچرتا ديقانا داس ايا برا سابقا وحا وكا سو چوابي سي تك دقا حالة داباري ده كاچرتا ديقانا داس يسو قرا لكاشان ايا بدحرها سباري لان ايا حكومة ده وحانا لو سو دل ديق راشر او لوغو تنقاي دادكا اي ساميان عبارو iya dadka dayarta waxaa la gaarsiiyay magaalooyinka Findhay ka jimiye buura wadan iyo harwadaag oo ka wada tirsan digmada Boocame wadayaasha wax garadka iyo waayeelka ayaa u mahadnaqay madaxweynaha Soomaaliland iyo barasaabka gobolka Sool oo sida degdeg ah uga soo jawaabay xaaladda abaareed ee ka jirta degmada Boocame weesha sano buura wadal weey hadda aan taaganahay waxa mahadilahay buura wadal garoweynta u jidha waa la wada yaqaan walla wada garanaya garoweynta u jidha waxay u jidha 18 km bay u jirtaa waa waabari garoweey wala mita waxa jooga oo maanta wax ku qaybinaya qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay qaybinaysaa caawimadii oo biyihii leh oo raashinkii leh oo agabkii abaaraha leh bay ku qaybinaysaa hadda koor ma iman warwaa maadila gobolka Sool baan aad u taageerayna Ilaahay Rahmaan Rahiim waan u mahadcelinaynaa madaxweynaha Soomaaliland in barasaabka gobolka Soomaaliland dhamaan intii islaama waxa weeye caawimada way soo gaarsiyeen way noo keenay waad aragtaan waanu qaadanay waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawaada meeshu waa meeshiini waad mahadsantihiin degmada buura wadal lagu qaatay oo lagu qaybiyay si sharaf leh loo qaybiyay alxamdulillaah rabbil caalamiin halkani waa sangajabiye waa gobolka waa degmada Boocame gobolka Sool waan soo gaaray raashinkii barasaabka gobolka Sool iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi ay noo soo qorsheeyeen waxaanu rabnaa de walaalayaal mar hadaan noo soo jeensateen inay kala joogsan meeshan oo aan sanga jabiye xuduudaha Soomaaliland dhulkii deegaankeeda kamid oo gobolka Sool degmada Boocame ayaa waxa noogu yimi raashin barasaabka gobolka Sool oo noo yimi awal ugu soo tala galay tuulada tan oo aan horay wax deeqa u soo gaarin een madaxweynuhu codsigu u gudbiyay uu ku soo dalbad ah Ilaahay ba mahad leh waxaanu aad u soo dhaweynaynaa een waftida barasaabka een nimanka noogay Soomaaliland soo maray degmada Boocame raashinkii iyo wixii ay sideen waana soo gaarsiyeen insha Allah biyihii ruuxood waa yimaadeen konton qoys baa raashinkoodii soo gaaray gabagabadii waxa halka ka hadlay maayirka iyo maayir kugeenka degmada Boocame iyagoo ka warbixiyay deeqda ay xukuumadda Soomaaliland u soo dirtay deegaanada ka tirsan degmada Boocame ee uu hormuudka u yahay barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aad Alxaaji Diriye waxaan u mahadcelinaynaa gaar ahaan odayaasha reer Sange oo runtii tuulada Sange oo aad noo soo dhaweeyay baan u mahadcelinayaa mahad kadib raashinka la waday oo magaalada Sange la siiyay waa 80 qoys oo kamid ah 400 oo qoys oo la siiyay degmada Boocame waxa la wadaagtay oo lageynayaa buuro wadal xarwanaag fardhidin Finlay saaxmeygaag meelaha soo dhan baa lageynaya oo wax qabadkii ugu horeeyayna ahayn kuwii ugu dambeeyayna insha Allah waan noqon doonin bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan mahad iska leh Ilaahay soo keenay halkan aynu ku qaybinayno een raashin dhan 60 qoys halkani waa magaalada buuro wadal oo ka tirsan degmada Boocame gobolka Sool waxay garowe u jirtaa 18 km magaaladani magaalo qadiimi weeye waa aad iyo aad u ballaaran aan horeyna Soomaaliland u soo gaarin
لكن ما أنت وحياة أي ما حد إله يتعين أنه تجوعنا كنا قايمين إنه عشان كي لحنا كقويسها إبراس أبك جبل كان وكيل كوجاهين مدحونا كمريد السومال لأنه سودي بأفر أفر بقول قويسها أي أنه هل كم كقايمين إنه سديد يتمان كيلومتر وشر تمجادا قروي ولا يراد بورا وضل إن إبراس أبك جبل كا يوفتي ديوه قايمين يمركي أيدي قام هذا سفر كمرين أو برسابكو ومدحوينها باق قدري مدحوينه هنا وكسر جوابي باقي أي واحد صور تقل كل نقطتي إن أي طولا بورو هذا اللي يراده أو سديه 8 كيلومتر وشرته مقالة قروة إن مدحوينه عومدي وسوق قارسي دقمة ضبوع عم أي قادو إلهي بانو قم هذا علينا مركب كوباد مركب لبعضنا وحنو قم هذا علينا مدحوينها كمريد سومالي لان وسوق قارسي مع عومدا دقمة ضبوع عم قارهان طولا بورو وضل هذه آد بانو قم هذا علينا جهدي iyo dheeraadkii uu galiyay bara saabka gobolka ee Abdikariin Aadan Haaji Diiriye waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay mudane gudoomiye way soo gaadhay mucaawimadii magaalada Buuro Wadal oo ka tirsan degmada Boocame dacalkan ku haysa magaalada Garoowe Ilaahay baa mahadta iska leh waa juhdiga aad gelisay gudoomiye Abdikariin Aadan Haaji Diiriye Khadar Tarabi San TV Boocame ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed